markii hore intaanan barnaamijka ka fikirin, markii lay soo jeediyey dadka asxaabteeda igu dhowaad adigu ugu horeyso ay ii soo jeediyeen, waxaan isweydiiyey su-aasha aad dadka maxaad u sheegi kartaa. Laakiin markii aan dadkii u sheegay sheekadaydii iyo qisadaydii aan la wadaagay, dad badan way jecel marayay ee Soomaaliland ilaa lix magaalo aan tegey. Waxa keliya ee aan ka warwari jiray waxa weeye inaan waayo meel dadka ii qaata. Marka faa'iidooyinka ugu badan aan odhan karaa waxa weeye dadka ila midka ah badanka waxa jira waa dadka ugu nolol hooseeya wadan ahaan, wadanka marka laga hadlayo waxbarasho ahaan waa dadka ugu hooseeya. Dadkaasi inay noqdaan kuwo guryaha ka soo baxa oo goobaha shaqada yimaada, goobaha ganacsiga yimaada, goobaha go-aamada lagu gaadhaya yimaada, faa'iidada ugu weyn ee aan ka helay waxaa ka mid ah inaan arko qaar badan oo ay ka mid ah wayna dhacday dhalinyaro ila mid ah inay barnaamijyo ay qabsadeen, dhalinyaro ila mid ah inay wariyaal noqdeen. Markaas xaafadda kusoo biirayay oo kale Soomaaliland, xaaji cabdi ducaale, xaaji cabdi ayuub waxa garanaya adeer dalmare wuxuu wariyihii ugu horreeyay b b c ka hadla. Markii Soomaaliland aan ka hadlana waxaan sharaf iyo inaan ahay wariyihii ugu horreeyay lixaadla ee telefishan war iyo barnaamij ka akhriya. Markaa sharaf baan u arkaa inaan waddadaas jeexo, isla markaasina dad ila mida aan arko barnaamijyo qabsanaya. Taa marka laga tago waxaa jira dad badan, dadkeenu badanka waxyaabaha ugu badan aan kula kaftame waxa laygu xantaa inaan hablaha saaxiib lahay. Habluhu way ka qalbi wanaagsan yihiin, ma la odhan karaayo waa iyaga aad ku soo dhaweeyeyse. Waxaad daarataa inta badan markaad gobol tegaysid ama aad doonayso inaad program meel ku qabato, waxaad tidhahdaa gobolkii seediyaday baan tegayaa, kaadh baad sii xoqataa. Taa ma la odhan karaa inay habluhu ay mid marka la eego abuur ahaan dadka ila dhashay sagaal hablood baa ila dhashay, wiilashay hablaha wax badan hablaha, sidaas bay saaxiibtinimadayduna hablaha u badatay, walow inamadii igu duceediyaan. Laakiin anigu sharaf baan u arkaa inaan hablaha saaxiib lahay. Mid kalena jirta barnaamijyada dadka ugu badan ee yimaada markaad u fiirsato hablay u badan yihiin. Markaa markaan sheekaysano badanka markay waxay dhahaan maxamed ow hebel baa xidhiirkii nooga baxay, hebel baa sida noo galay, ana dhiirigelinta ugu weynaan siiya waxaan ku dhahaa qof ibnu aadana ood imika isbarateen oo waqtigan isbarateen ayaad ka warwareysaa, aniga lixaadkaygii ayaan ka samray, ma qofkaasaad ka samri kara la adag. Markaa lixaadkaagaad ku dhiirigelisaa ma ha waxaan ku dhahaa waxa ugu weyna qof masiibo ku dhici kartaa dee waa inuu banjaro. Markaa dhiirigelinta ugu aan siiya maadaama ay iyagu saaxiibadeyda ugu badan yihiin waa taas. Maxamedow, waxaa jira inta badan fariimo kala duwan baad dadka u dirtaa gaarsiisaa, keligaa kuma tihid halgankanaad ku jirtay ah in dadka lixaadkoodu xadidan yahay wax loo qabto. Laakiin waxaanu kugu garab taagannahay dhammaanta inaanu fariintaada dadka gaarsiino. Maanta maxaad fariin ah marka laga tago arrinteenu dadka u haynay ee muhiimka ahay, maxaad fariinood leedahay inta halkaa fadhiyo boqol qof ku dhowdhow? War ila qaada fariintaasoo ila gaarsiiya bulshada iyo inta kale dabcan ina daawan doonta. In marka aan iminka heerkan aan joogo waxaan isu gartay inaan horta hakiyo barnaamijkii aan waday, maadaama aan lixdii gobolba maray. Ujeeddadaan u hakinayaana waxa weeye inaan qorsho kala bilaabo oo ah dad badanna way ii soo jeediyeen in noloshaydu wax badan ma jirin, da-deedu way iska yartahay, khibraddaydu way iska yartahay, laakiin nolosheyda inta ugu muhiimsanayd oo intan lixaadka waayey ayaan damcay inaan dadkii wax uga qoro. Waxyaabo badan oo ka mid noqoto intaan xanuunsanayay, cufmad daadsanayay, intaan waxbarashada ku dadaalayay, intaan saxaafadda noqonayay caqabadaheedii, markaa jeclaystay inaan buug ka qoro. Buuggii waan wadaa, magacii waan bixiyey, sawirkan ku dhejin lahaa waan diyaariyey isaga inuu ii dhammaystirmo. Marka ujeeddada ugu weyn aan ka leeyahay waxa weeye kow, in dhiirigelin dadkii ay u noqoto. Ta ugu badanna waxa weeye anigu maxamed ahaan waxaan jeclay ot farxay maadaama lixaadla ahay si dhaba uma aanan aqoonsan oo uma ictiraafin inaan weligay lixaadliil noqdo. Taas baa keentay in maadaama buugga aan qoro markuu soo baxo inaan dadka ka codsado inay iga iibsadaan, markay iga iibsadaan waxay iga soo galay inaan caafimaad ku raadsado.
ujeedadeedu waa taas maxamed inta badan ma jecla inuu qof wax weydiisto ama uu cid wax su'aalo taasa kaliibtay markaa inuu buug qoro buuggaas oo uu ka qori doono waayihii adkaa ee xilligii uu marka labaad dib u dhashay ama uu noqday maxamedkii uu markii hore ahaa mooyaane maxamedka labaad taas uu doonayay iminka inuu buug ka sameeyo ku dhiirigeliyo dadka isaga la midka ah ku dhiirigeliyo dadka sideenaan tallaabsanaya laakiin aan wax badan qabsan marka buuggaas laga iibsado uu u hurgalana uu ku tago caafimaad ama caafimaad ku raadsado anaga laftigeenuna waxaan leenahay diyaar baanu kuu nahay adiga iyo buuggaagaba inaanu ku meel marino aan buugga iibsano ay dad badani akhristaan oo ku daydaan waxay iga xasuusinay inuu maxamed yahay wariye ka hawlgalaa radio Hargeysa oo 10 sano ugu dambeeyey ku hami jiray inuu maalin uu ka shaqeeyo marka wuxuu maxamed sidoo kale mulkiile ka ahaa radio uu isagu samaystay oo la yidhaahdo radio Halgan haddaad doonaysaan qisada maxamed oo dhammaystirantani waa wada sheekaysi kooban waxaad ka arki kartaan baraha bulshada gaar ahaan bajkiisa wariyaha igu haysta de stage ku maanta anigi baa layga la maamulayaa samaacaddii maanta waxaa laga yaabaa inay mawduucidii aadan cabdi soo taawatay markaa radio culturena ahayd may ahayd radio Halgan oo ma radio Halgan marilaa fursadaha ma dayaco aan faraxayaan leh markaa aad baa u maasan tahay sharaf bay ii tahay inaan soo istaagay waqti badan ka qaadan maayo waxaan u mahadnaqayaa ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajeynayaa waqtigi inuu naga dhow yahay oo waxyaabo badan waxyaabo badan noo suurtageliyey sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa walaashay farax iyaanle cabdillaahi xisi oo in badan nolosheyda garab ii ahayd.